in hooyo Soomaaliyeed feer lagu daldalo runtii ma aha wax aan qaada karno muuqaalkan waxa muuqaalka bal u fiirsiyo waa uu imaanaya cunugu tuu yimaado hooyadu meeshii taagan oo bareer cad iyadu waxba dhihin oo isla markiiba wax Alla wax ku dhufan karo inta ku dhufto ka soo dhaqaaqaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh khayrta sharafta leh meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada jannalka Bidan Media innaga oo maanta haddana isdul taagi doono qadiyad soo ifbaxday shalay taasi oo ku saabsan in hooyo Soomaaliyeed oo sharaf badan dhibaato loogu geystay dalka walaalahanahay ee Turkiga. Turkiga waxaan ognahay in uu yahay dalka keliya ee inoo soo gurmaday xilliyadii abaaraha kulul lagu jiray 2011-ka iyo garab istaagii uu na garab istaagay maalinkaas ilaa maantadan maanta ah uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed uuna ku bixiyo naf iyo maal iyo maskax intaba danuhu doona ka yeeshay isaga laakiin garab istaag wanaagsan ummad qanaay u sameeyay ummadda Soomaaliyeed iyadoo saasi ay jirto haddana waxaa ma taqaanay dhacday in dadka Soomaaliyeed loo ogolaado in dalka Turkiga ay say doonaan ugu noolaadaan farxad iyo baraara xitaa ilaa dadka qaar ay dhaheen waa dalkeena labaad. Madaxweynaha dalkaasi hogaamiyo Tayyip Recep Erdogan gacan walaalnimo ayuu u furay Soomaalida, soo dhaweyn fiican buu u sameeyey, shacab aada u wanaagsanna dalkaas isna waa jooga oo isagana kaalin mug leh ka qaatay in Soomaalida dalkaasi ay ugu noolaadaan si wanaagsan. Laakiinse sideedaba meel kastoo adduunka aad joogto kaba soo qaad Soomaalida lafteedaba ha ahaatee marna laga weyn maayo qof xun iyo qof sisi daran u socdo ma laga waayib. Waana dhaqanka aadamaha uu leeyahay wey taa iyada eh. Dhaqanka aadamaha uu leeyahay wey. Markii la yiraahdo reer galbeedka waxaanu niraanaa waa cunsuriyiin waa sidan waa kooxda ma taqanay midigta fog midigta fog balaayo marka maamadan ama hooyadan Soomaaliyeed nin cunsuri ah dii wax kaloo la dhihi kara ma lahan nin cunsuri ah yaa ma taqanay si xun ula dhaqmay gurigeedii ugu tagay uu kula dagaalay hooyo xanuunsaneed idan waayeel ahayd guriga kaga soo xiray maamadanna dhuuntu qabtay ilaa ay soo cararana banaanka imaadaana kaga daw imaaday. Laakiin fashilka iyo dhibaatadu waxay ka timid markii muuqaalkii laga duubay ee duubtay kamerada CCTV camera la arkay isaga oo maamada dhuunta qabanayo maxaa jugeynayo ee matkana kamerada qabatay bal muuqaalkaas markii hore in yar ila yara fiirso waa kan maamada markii hore uu la dagaalay in hooyo Soomaaliyeed feer lagu daldalo runtii ma aha wax aan qaada karno muuqaalkan waxa muuqaalka bal u fiirsiyo waa uu imaanaya cunugu tuu yimaado hooyadu meeshii taagan oo bareer cad iyadu waxba dhihin oo isla markiiba wax Alla wax ku dhufan karo inta ku dhufto ka soo dhaqaaqaya weliba uu sii jirnaqsanayaa wuxuu jecel yahay inuu markale ku tanto muuqaagu iga ma yidhila dhibtan soo mare hooyoy macaan sisi kamerada duubtay muuqaalkan arrintan runtii ma aha wax la qaada karo in hooyo Soomaaliyeed oo waddan qurba ah joogta feer uu ninku daldalo wax la qaada kara ma ahan Turkiduna inay isaga raaxaysato wada karaga waxaan hubaa haddii warbaahinada caalamka ama warbaahinada caalamka ay arrintan gudbin lahaayeen faafin lahaayeen hooyo Turkiyaana oo Muqdisho lagu dhex feerayo in ciwaan kale loo sameyn laha laakiin waa hadda hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Ankara isla markaana oo si bareer u feeriyo wiil Turkiyaan haddii intaasi aan ka imaano muuqaalkaas isaga ah isla markiiba waxa ka dhidhiyay oo arinta eedeed ma taqaanay soo farageliyay jaaliyada dalka Turkiga gudoomiyahooda iyada oo ma taqaanay soo booqday hooyada Soomaaliyeed dhibaatooyinka gaartayna ka xalmariyay haddana ay codsadeen
إن ننكاس إساقه ما داما لقارنا يدرسنا إيهين يجو إيكو كالبحان إلا إيو هير محكمة ديد إلا إيو هير محكمة ديد وليب هو يدو الصوماليه دو حي عصاتي إن صوماليه دو إن إي قرب إستاقان ماانتا إن أباهان تهي قرب إستاق ننكاسينا أي ربطو إلا إيو هير محكمة ديد إن إي لقارتو ما داما وليبا تفرب بداني وقستي جوك بدان أو موقاتا إيتو آن موقرين إنتبا وكولا داقما كلي وحان فيلي أهرين تا إياد إيه دولادة تركيغان إن أي ديار أي أوتهاي إن أي سميسو محاييلي أدون كان لما أقلو قفكا داليم كا إيه إيه واح ظلمين أيو لما أقلو وحربانا مالح مركا باركي داليم لأركو سيدي سوا إن سيودة جر إيه لسكا يقبتو بالمقال كا هو يدا مركي oo ay u imaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ila fiirso dareenkeeda maamada iyo habka ay ma taqaanay ay u codsatay in la garab istaago nin Turkiga ayaa idilay markuu idilay gabdhii ilmeeygo eersaday banaanka ila tagay ceejiyo ugu qabtay markaasas way arinta marka gurigana uu ugu dilay dhabarka haraanti oo igaga dhuftay saas ayaa dagaalka ka bilowday dagaalka markoo ka bilowday ilmi oo iga ciirtay ayeeyada oo la joogto guriga ayuu ku soo xiray iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga ku soo xiray anigana banaanka ayuu ii baxsaday fiidiyogana waa aragteen oo maleey doona oo nii soo gaaray marka walaalay waxaan ka rabaa in wax leega qabto dhamaantiina oo leeso istaago maxkamad heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay kaasina isagana wuxuu ahaa muqaalkii labaad ee markii loo tagay hooyada Soomaaliyeed iyadana ma taqaanay dareenkeeda ay ku cabirisay iyada iyo waliba dadkii kale iyagana la joogay waliba dadkii ay dariska ahaayeen ka hadlay arinta iyada sheegayna qaabka uu wax u jiray Soomaalidu waa dad sidoodaba isku xiran hal qof hadii meeshan uu soo dego maanta dadkii Soomaalida kala dhanba igaan imaanayo hadii maanta qof dhibaato loo geysto waa dib loo geystay Soomaalida oo dhan waliba dibka kala darane inaga Soomaali hadaan nahay dhanka dumarkeena lagama maro dumarkeena waa loo dhimanaya xaqiiq marna dooni meenno in hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed in loo gafo dhibaato loo geysto loo dul qaadan maayo arintan iyada ah ee ninkaasi cunsuriga ah uu ku kacayna tee si wada jir ah yaa loo soo wada joosanaya meelna waa loo soo wada noqonaya dadka walaalaha Turkiga iyagana dad sharaf leh weeye qof qof xun waa jira inaga Soomaalidu waa nagu jira dad badan oo cunsuriirano aan oo kale ah way naga buuxaan marka halkaasi qof dib uu sameeyay lama dhihi karo Soomaali oo dhan baa xun Soomaali oo dhan baa dib geysato lama dhihi karo ee waxa la leeyahay kaliye qof xun baa ku jiray oo dibka geystay waana sax sida saxda jirta waa adduunka dhan way ka jirtaa marka dad yar oo ma taqaan waxa jira dadka in gacanta laga qabto ma taqaan haboon tusaalaha ugu haboon ee ku soo qaban kara wuxuu yahay maan la wado arkaysay in ciidana wadamada reer galbeedka reer Yurub inay hadal maleenaya in gabar Soomaaliyeed iyo gabdh kale ay iskuul wada dhiganayeen in ay weerar ay ku qaaday mid cadaan ah oo cunsuriyad ah gabadhii Soomaalida muslimad ahayd ee ma taqaanay jiiday dhar baaxday dhuunta qabatay gabar kamid ah dadkii meesha joogay iyagana isla cadaanka gabar kale madaw ah meesha joogtay yaa intee boodayba iyadana ma taqaanay ee feera ka xanjirsay saanta kale maxay uga xishirinaysaa marka ay ola dagaalaysaa waxay diidan tahay in ma taqaanay la dhawlo jimnal isku qabto leedahay kulli raalibi ka ahaayeen waxa u diiday dareenkeeda in qofkan cunsuriga ma taqaanay ay ku deesay dadkan iyada kadib iyadana waxay sameysay dagaalkii dhinac ka gashay laakiin qof sharaf leh ahayd aadna ma taqaanay ee waxa dhashay xafada caalamka marka waxaan leeyahay sidiisaba qofka daalimka ah yaa la soo dhaweysan ee si wada jir ah hal iska qabto taasi ayaa meel uu gaaraya laakiin si marka qofka daalimka ah loo gargaaro oo isaga ma taqaanay wax laga dhigo waa marka la baabaayo weeye qofka daalimka waa daalim hal iska qabto daawadayaal intaasaan ku soo koobayaa intaan barnaamijkan
مد لامد كل منه نبدينه.